السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وضيال ملك ستوتشوكتان وحد كسو دواتان ورك عربسيا نيوز قد بدأت ورك حلقنا تكودا وندونتان نوحا كمدا أقل كعادة لغار ميا مريكان كوغو جنرال حول قبح أمغا عابيس كدويدة كالمدى ملتري اي او دالكي سوسينا يا يوكرين ورباهين تكيني يوضا بعد الدنبالات التعصيدة مدحوين ياشا قبل كأيو او كتر مدحوينها سوماليلا madaxweynaha ruushka Vladimir Putin waxa uu ku faaneeyay in dalkiisu haysto gantaalka adduunka oo dhan ugu khatarsan dawladda Iran waxa ay Israa'il u dirtay khayrada iyo sawirro si cad u tilmaamay goobaha uu ka nukriyeerka Israa'il yaalo dawladda Rwanda waxa ay shaaca ka qaaday in dalka Ingiriiska la saxiixatay heshiis malaayiin dollar ay ku helayso oo dhigaya in xariiq qaxooti ay ku hayso dadka magangelya doonka ee Ingiriiska uu diido in uu qaabilo dawadayaalkaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaro warkeena ku haya kuwa kale oo faahfaahsan waxa ku daawan doontaan warkeena fidsan inta ka horeysa u diyaar garoob qadar adeega bulshada ah ma kamid tahay xoolo dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqo leh oo qiimihiisu u jaban yahay wadanka gudihiisana diyaar kugu ah hore u gaad warshada Border Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha waxana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqeysan oo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada Soomaalida hadii aad doonayso calafkaasi nafaqo leh ee qiimihiisu u jaban yahay hore u gaad Border Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Abaarso. Warsidaha qaanka ee The East African ee dalka Kenya ayaa daabacay madaxda gobolka Bariga Afrika ee dawladda Kenya kasoo tacsiiyay si geerida madaxweynaha saddexaad ee dalkaasi Mwai Kibaki oo maalinimadii shalay ku geeriyooday Nairobi waxaana madaxdaasi ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo xilli horeba dhanbaalkiisa tacsiida gaarsiiyay dawladda Kenya Warbaahinta Arabsiga News oo soo xigatay wargeyska The East African oo daabacay madaxweynayaasha dalalka Uganda, Tanzania, Burundi iyo Somaliland ay shacabiga iyo dawladda Kenya la qaybsadeen murugada iyo tacsida geerida Mwai Kibaki oo ay ku tilmaameen hoggaamiye kaalin weyn ka geystay horumarinta dhaqaalaha Kenya. Wargeysku wuxuu soo qaatay dhanbaalka madaxweynaha Somaliland Muuse Bihi Cabdi uu ugu baroordiiqay dawladda iyo shacabiga Kenya isla markaana uu ku cadeeyay shacabiga Somaliland ay la dareen yihiin umada reer Kenya. Wargeyska The East African wuxuu intaasii ku daray in xafiiska wakiilka Soomaaliland u fadhiya Nairobi uu dhanbaalka madaxweyne Muuse Bihi gaadhsiiyay qoyska Mwai Kibaki iyo dawladda Kenya. Aqal kacad ee looga arrimiyay Mareykanka oo jeneraal howlgabah u magacaabay isu soo duwidda kaalmada military ee uu dalkaasi siinayay Ukraine. General Terry Wolf oo dhawaan ka mid noqday golaha amaanka ee qaranka Mareykanka ayaa khibrad u leh hawsha loo igmaday sida ay sheegeen dadka aqoonta u leh. Waxa uu taliyay ku xigeen uu ahaa isbahaysigii jabiyay Daacish waa qofka ugu wanaagsan ee lagu aamini karo hawshan ayuu sarkaal aan magaciisa la shaacin u sheegay telefishinka CNN Mareykanka ayaa doonaya in Ukraine ay hesho hub ku filan xilligan oo uu meel adag marayo duulaanka Ruushku isla markaana ciidamadiisu ay dagaal saf ballaaran ah ka wadaan bariga iyo koonfurta dalkaasi Ruushka ayaa todobaadkii hore si rasmi ah uga digay Mareykanka iyo xulafadiisa hubka ku taageeray Ukraine qoraal diblomaasiyadeed oo ay Moscow u dirtay Washington oo nuqul ka mid ah ay darseen warbaahinta Mareykanka ayaa lagu sheegay in hubka lagu taageerayo Ukraine ay ka dhalan karto cawaaqib aan la saadaalin karin hubka ay Mareykanka iyo xulafadiisa NATO siinayaan Ukraine waxa uu sii hurinayaa dagaalka waxaana ka dhalan karta cawaaqib aan la saadaalin karin ayaa lagu sheegay warqada labada bog ee uu Ruushku u diray qoraalkan oo loo diray salaasadii ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Mareykanka uu taakulo military oo dhan 800 oo milyan oo dollar u dirayo Ukraine waxa hubkaasi ka mid ah madaafiicda goobaha fog duqeya si xukuumadda Kiev ay ugu babac dhigto awoodda military ee Ruushka sarkaal sare oo ka tirsan dawladda Mareykanka ayaa sheegay in digniinta Ruushka loo fasiran karo in kaalmada military ee la siiyay Ukraine ay wax badan ka taraysa furumaha dagaalka kaalmada military ee Mareykanka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaadhay Ukraine xilli ciidamada Ruushku ay isku urursanayaan bariga dalkaasi si ay duulaan ballaaran ugu qaadaan gobolka Donbas todobaadyada soo socda
madaxweynaha ruushka Vladimir Putin ayaa ku faanay inuu dalkiisu haysto gantaalka adduunka oo dhan ugu khatarsan waxaanu digniin ku yiri cidii ruushka inay la dagaalanto niyadda ku haysa dib ha u xisaabtanto waxa uu awood u leeyahay in uu jiro dhammaan liidka gantaalaha ee casriga ah ee dunida lagu isticmaalo mid la mid ahina dunida ma yaallo muddo dheer oo soo socotana lama samayn kari doono ayuu yiri Putin gantaalka uu Putin ku faanayo waxaa lagu magacaabaa Sarmaat laba waxaana lagu naanaysaa Shaydaanka laba waxa uu ka xawaare dheer yahay jabaqda guuxiisa ayaa ka dheereeya qaaradaha dunida ayaanu iskaga gudbaa Shaydaan laba culayska qumaca uu sidaa waa 280,000 kilogram oo tan dhererkiisu waa 35.5 mitir waxa uu gaadhayaa masaafad ka fog 18,000 kilomitir waxa aanu halkii marba xambaari karaa 10 gantaal oo nukliyeera dowladda Iran ayaa Israa'iil u dirtay khariirado iyo sawirro si cad u tilmaamaya goobaha uu hubka nukliyeerka Israa'iil yaallo fariintan oo Iran ay sii marisay dal Yurub ah oo aan la sheegin magaciisa waxa ay ku cadeysay in bartilmaameedsan doonto goobahaasi kaydka iyo xarumaha nukliyeerka iyo hubka muhiimka ah haddii ay go'aansato inay dagaal la gasho Iran waa habay dowladuhu ugu digaan dowladaha xiisadaha qulaadeed ka dhaxalowsan yihiin ee ay doonayaan in ay isku abhiyaan waxa aanu macnaheedu yahay haddii ay dagaal bilaabayaan inay xisaabta ku darsadaan meelaha la bartilmaameedsan doono horaayay Israa'iil u beddeshay goobaha hubkeeda istaraatiijiga ku kaydsan yahay kadib markii ay ogaatay in Iran ka warheshay talina waxa ay muujinaysaa in Iran mar labaad soo ogaatay goobaha cusub ee Israa'iil hubka ku qarisay waxaa xusid gaar ah mudan in sawirrada Iran la wadaagtay Israa'iil aanay ahayn kuwa dayax gacmeed qaaday sida in badan dhacda balse ay yihiin kuwa si toos ah sawirka dhulka loo qaaday iyadoo welibana ishaara cas lagu tilmaamayo rugaha uu hubka Israa'iil sida gaarka uu kaydsan yahay taas oo ah fariin ay Iran ku muujinayso inay gudaha Israa'iil joogto gabagabadiina daawadayaal waxaynu warka ku soo qaadan doonaa dowladda Rwanda oo shaaca ka qaaday in dalka Ingiriiska ay la saxiixatay heshiis $1 milyan ay ku helayso oo dhigaya in xiriir qaxooti ay ku hayso dadka magangelya doonka ah ee Ingiriisku u diido inuu qaabilo dhinaca kalena Andrew Griffiths oo ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Ingiriiska ayaa sheegay in heshiiska Rwanda la fulin doono muddo 7 ama bilo yar gudahood ah waxaana lagu fulin doonaa qof kasta oo Ingiriiska sifo sharci darro ah u galay intii sanadkan cusub 2022 bilowday iyadoo bilowga hore si gaar ah ugu sii koobnaan doonta dadka aan xaasleyda ahayn daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wara intan warkan warkiga kulmi doono waxaan kaga tagayaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh